Malta waxay ka kooban tahay 3 jasiiradood oo la kala yiraahdo Malta, Gozo iyo Comino. sanad walba waxaa soo gaara muhaajiriin aad u fara badan oo ka soo jeeda qaaradda Afrika oo ay u badan yihiin Soomaali. Malta waxay ku taalaa badda Mediterranean-ka, waxay 90 kilomitir koonfur kaga beegan tahay jasiiradda Talyaaniga ee Sicily. Qiyaastii 230 kilomitir ayay u jirtaa badda waqooyiga qaaradda Afrika. marka ay soo gaaraan muhaajiriinta Malta waxa ay la kulmaan xarig iyo xoriyad la'aan ilaa inta laga qaabilayo codsashadooda magangalyanimo. midowga Yurub, qaramada midoobay iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa ugu baaqay xilliyo hore dawladda Malta in ay joojiso xariga ay kula kacdo muhaajiriinta soo gaaraya Malta, inkastoo dawladdu ay ku gacan saartay iyadoona ilaashanaysa sharciga iyada u degan. Ra'iisul Wasaaraha dalka Malta Joseph Muscat ayaa markii ugu horeysay isagu ka hadlay arrimaha xerada xiran ee detention-ka loo yaqaano ee lagu xiro dadka muhaajiriinta marka ay Malta soo gaaraan, waxana uu yiri